بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كيف بالك سجلنا تعالى ذلك جبتان أيرو تي في يبارك على برنامج شدني هذا نوع برتين برنامج كني تبالها دونك أو أي نكوفا بينه رمها نقال نقالها هي سياسة جيس كأفريكا برنامج كنا ما أنت وحنا نكوفا ده يجي دونا رما عاد مهم وها أما يوتشي الخبان أوغان تيدا بشرة الصومالية ميري جوامبا وحنا نكوفا ده دونا حبينا إنه عمر عطرني سوماليا ميكا قد كاريسا إلافاتك سياسات إيه حريي إلافاتك سياسات إيه حريي دقالك إيداتك سوماليات وميت سو جريتان إيو سو دونغو وميت كيني إن بلشادي سوماليات وكالا حيانتو دقال أمرلو لأدو كالفو إن بادن داتك سوماليات وحيلا دالا داعيين أما أي ديهال إيا داريو يعني أي إنتا بادن إيا كالا كولمين على ديه إساسو تريي أو أي مسول كاهيد خران نمان خران نمادي بربورتي أما جبكي خران نمادا barnaamijkaasi ayaynu ku qaadanay doonaa iyo waxyaabo badan waxa qayb iyo maanta barnaamijka qayb ka ah ama marti ugu ah mudane ee maxamuud yuusuf xasan oo aan nin u tartamay imika dhawaan haddu ila yiraado xilibanimada dawladda federaalka Soomaaliya maxamuud waa nin inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda oo dhaqaaleyahan ama aad ugu takhasusay maareynta iyo maamulka mudane maxamuud ku soo dhawow ayo tv assalaamu alaykum mustafa salaamaya adiga iyo hawladeenada telefishinka ayro runtii waa idinka mahadcelinayaa dirigelinta iyo dadaha siisan ee dowlad Soomaaliyeed oo ah door maartay muhiim u ah dadka Soomaaliyeed ee soo dhawow ee markale maxamuud ee shaashadan ayro tv kuma cusbid ee dabcan waa markii labaad ee halkaana waxaan ku yara soo xog magacayga waa Faisal ee ama soo xifa brown ka tacashada iyo dirtonta ee hawayaan waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno san hor u arbaabay arrimo door oo la xiriira siyaasadda ka jirta deegaanka Soomaaliya ee barnaamijka madama nare Soomaaliya miyay gud ka gud karaysaa khilaafaadka siyaasadeed xareeyay waxaan iba fur uga dhigi doonaa su'aashayda koowaad waa maxay rajada laga qabo xal u helida khilaafka siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda ka jira soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim waa su'aal ballaaran oo nayo doontaabaneysa laakiin hadaan soo koobo xal u helida khilaafka Soomaaliyeed aad u sahlan yahay marka laga eego heebaha ay isku hayno ama ay isku hayaan gruubyada hadda siyaasadda horboodaya hadii la fiiriyo qodobada la isku hayo iyo dadka Soomaaliyeed shaqooyinka ka sugaayeen dawladdan iyo mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed runtii way yar tahay hadii la barbar dhigo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta iyo waqtiga lagu dhuminayo khilaafaadkan yarka iyaduna waxa weeye wax ku muuqanaysa in la dhamayn karo taa anigu waxaan aaminsanahay khilaafaadka waa la dhamayn karaa hadii la helo siyaasiyiintu inay isu tanaasulaan oo maaragtay inta laga soo tago danta gaarka ah in laga wada shaqeeyo danta guud waa la dhamayn karaa khilaafaadka aniga oo ka faa'iideysanaya anigoo ku hadlaya dhammaan musharixiinta afkooda wasi shakeerada hawo tartamaan siyaasiyiinta waxaan rabaa inaan u sheego xalinta khilaafaadku wuxuu ka mid yahay dowladnimada marka waa shaqadoodii oo dastuuri ah waana inay fuliyaan maamulka goboleedada waa soo dhaweeyeen waxa way hadda arintu meel waxay taalaa dhow oo la dhameyn doonaa shaqada isla qodobka koobaad ee turnaantii bulshada Soomaaliyeed waxa ragaadiyay ismaandhaaf inta badan aad moodid inuu salka ku hayo kala duwanaansho fakar mid siyaasadeed iyo mid aragti ismaandhaafkaasi wuxuu meesha ka saaray wax wada lahaanshihii ama darkii siyaasadda ee dadka Soomaaliyeed waaga hore ku galtami jireen ma isleedahay dadka Soomaaliyeed ama dadka hormuudka u ah siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa inay soo yara fahmayaan isla jaanqaadida naanka heykal ama qaabka dowladda loo agaasimo ma ku muuqataa in ay iminka soo fahmayaan inay wax badan isaga soo dhawaanayaan sidii hore aad iyo aad sida ogtahay deed waddankan muddo badan buu burbursanaa haddana waxa weeye laga soo bilaabo shirkii carta ilaa hadda dowlad baynu lahayn haykaga dawladeed iyo isbeddelka waxa laga fahmo laga baranayaa khibradda maamulka iyo maareynta iyo sidii la isu fahmi lahaa khilaafaadka marka waa sanad ka dambeeya fahanka iyo gorgortanka iyo maaragtay in wax walada qaybsada waa soo hagaagaysa waaag waa naga sii gudbaynaa su-aashaasi dabcan dhowaan shir maamul goboleedada ku qabsadeen ayaa jira magaalada dhusmareeb caasimada goboleedka galmudug qodobo ayaa ka soo baxay qodobadaasi dadka badankood dadka Soomaaliyeed qaar way u riyaaqeen qaarna waxa weeyaan gooskay ka qabsadeen qodobadaasi meesha ka soo baxay ma laga yaabaa inay noqdaan kuwa
xasiloonida siyaasadeed sal mug ah u fariisiya. Kusoo dhawow. Aad iyo aad. Marka hore waxaan jeclahay inaan bogaadiyo shirkii ka dhacay dhusamareeb, maadaama dad Soomaaliyeed iyo dad mas-uuliyiin oo Soomaaliyeed isugu yimaadeen meel ka mid ah Soomaaliya dhexdeeda, iyadoo lafteedu waa guul la gaaray. Waad og tahay waxaan soo marray in marar badan wadamada deriska iyo meelo ka fog Soomaaliya in shirar lagu qabto. Marka hore waa bogaadinayaa. Marka labaad, shirka qodobada ka soo baxay laftigooda oo ahaa kuwo wanaagsan oo aan xanaf badan lahayn, khilaafaadkiina aan sii fogeynayn. Marka waxaan isleeyahay wixii halkaa ka soo baxay waxay noqon karaan wax dadka Soomaaliyeed isu soo dhaweeya, xasilooni siyaasadeed abuura. Dabcanna waxa weeye qodobada hadda shirka kasoo baxay, haddaynu dib ugu noqonno, hal qodobba ugu muhiimsan oo ah doorashada iyo in madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadu ay shir kale oo maaragtay loo ballansan yahay inay qabsadaan. Marka waxaan ku tilmaami karaa waa shir guul ah, dadka isu soo dhaweeyey, laakiin natiijada weyn waxay ku xiran tahay shirka dambe oo loo ballansan yahay. Isla qodobkaasi ama dee shirkaasi qodobada kasoo baxaan dul taagannahay, bulshada Soomaaliyeed shirkaasi markii la iclaamiyey, damiirkoogii iyo aragtidoodii iyo xaraaradoodii ayaa sare u kacday. Qabsoomidii iyo maalmihii shirka madaxdii ay magaalada Busmara isugu imanaysayna waxay ahayd mid aada loo dhararsan yahay oo aada loo suganyay. Waxaynu daawannay sida ay quruxda ama milgahle reer galmudug ay usoo dhaweeyeen madaxdii maamul goboleedada. Waxaynu daawannay bulshada Soomaaliyeed oo heesay iyo buwaabay iyo soo dhaweyn, yacni jiibta iyo jaanta isla helay. Haddana waxaa kasoo baxay qodobo ma lays odhan karayaa dadka halkaa isugu yimid ee madaxda ay maamul goboleedada laftooda wax badan oo ay hoos ama u qarsoonaa, oo Soomaalidu waxay tidhahdaa ilka dhiig la badhna waa la tufaa, badhna waa la liqaa, waxyaabo badan oo qudhooda ay islahayeen inay ku dhiiradaan waxaa dib u dhigay imiladii ama hididiiladii meeshaa ka dhacday. Arrintaa misleeda adigu aad iyo aad. Dabcan siyaasi kasta markuu maaratay kasoo qaybgalayo shir ajende u gaar ayuu wataa, laakiin waxaan is leeyahay markii meesha la isugu yimi oo maaragtay dad badan oo aan muddo badan is arag ee meesha ku kulmeen, waxyaaba badan baa isbedelaya. Waxaan is leeyahay waxaa isbedelay ajendihii shirka oo dhan completely. Dad badan baa waxay saadaalinayeen, inkastaynaan dadka qulubtooda inaan ku jirin, haddana waxaa la saadaalinayay in meesha laga soo saari doono qodobo adag oo dadka Soomaaliyeed kala fogeeya. Marka runtii waxa weeye arrin bogaadin mudan bay ahayd, waana maxaa la yiraahdaayey wax fiican oo ay qabteen reer galmudug, waana ugu mahadcelinaynaa. Waa yahay su-aasheena saddexaad. Barnaamijkeenna maanta aynu ugu magac darnay tabaalaha adduunka ayaanu ku jirnaa. Barnaamijkeenna maanta witiisana waxaan ugu magac darnay Soomaaliya miyay ka gudbi karaysaa khilaafka siyaasadeed ee xareeyay. Su-aasha saddexaad ayaanu u gudbayaa mudane Maxamuud. Su-aashana waxay odhanaysaa maxaa laga fili karayaa wejiga labaad ee shirka ay goodhow isku hardiyi doonaan maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Runtii horta haddii aan optimistic baan ahay mustaqbalka, markasta waxaan arkaa mustaqbal wanaagsan. Dadka Soomaaliyeedna intooda badani waxay rajaynayaan in wax wanaagsan dadka Soomaaliyeed anfaca oo dhaxalgal ah inay kasoo baxaan. Haddaan odoroso anugu waxaan isleeyahay waxaa kasoo bixi doona wax loo dhan yahay oo dhammaan ay maaragtay dadka isku haya siyaasadda ay maaragtay ku lug leeyihiin. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed maaragtay dhaqan ay leeyihiin oo ah maaragtay zero implementation, macnaheedu tahay inaan waxba la kala faa'iidin ama in aan ka adkaado ama adiga adkaatid, laakiin inaan ka adkaado ama adiga adkaatid wax u dhexeeya jira oo ka fiican, oo waxa weeye win-win situation, in dhammaan dadka maaragtay la wada guuleysto. Marka waxaad u jeedaa in hadallo badan hadda ay yaantaan socdeen, waxaad og tahay shirka loo ballansan yahay in lagu xallin doono dhammaan dadka kala maaragtay kala arti duwan. Sidaan hore u sheegana, maamul goboleedadu waxaad moodaa inay hal qodob ka midaysan yihiin oo ay soo ururiyeen, oo ah in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. Taasina waxay maaragtay ay gowracaysaa in maamul goboleedadu qodobka haddii laga heshiiyo qodobada kale inay noqon doonaan maaragtay wax hoos la dhigo. Waxa kale oo jira oo arrintaa ka daba tegay guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii gaashaan u daruuray oo yiri maaragtay doorashadu waxay ku dhacaysaa waqtigeeda, xalimo yaray oo kaleeto iyaduna sidaasoo kale bay ka hadashay. Marka
أنا واحد واحد سلي هاي ما شاء واحد كسو بيحدون إن شاء الله واحد كسو مالي يكون فرحان مستقبل كان ماركتي مالي أنا أول ناكسن. إن وهاجك إن إسلا غضب كاس الحد السود وينتي رزل وزارها مدن حسن علي خير. إن واحد نكده ونعيش على صدها أما فرها برشدة يدور لوس دويسي آد وصار يسوى هيك الصراع waxaan noo daawanay madaxdi maamul goboleedada oo ka maqan yahay mudani maana inta kale oo soo dhaweynayo oo saf dheer si fiican u gacan qaadaya arintaasii dad badan oo Soomaaliyeed oo hirgelisay hijidilo iyo nayaayiro fiican adigu ma ku muuqataa isu soo dhawaanshaha inuu sii badanayo ama dadku inay soo dhawaadaan inay u muuqato in dadka Soomaaliyeed ay maanta dabaysho dhinac u wada socdo adiyad waxaan dhigi karaa waxa jira bisayl siyaasadeed markastana maartay هذا السياسة ده خصوصاً بدنا هي مركا حزب سارح سيف عم بلوس ولوي واحد كله كرنا كرتا مع مقابلة ده ماشى لوس ولوي مركا أنا اللي كلف وين أربعة هدي جروبية دي هي ماشى كل نجيهين طبعاً واحد أمال يعني أمد حمين فرماجنا ده طبعاً أنت وحوي نلعب وكاها مركا أجندها الشركة هي كم ده هاي إن أنا مستقبل يمادو طبعا لأن مد حمينه يمادو لكن واحد عضي أرين وين أو مالت إني من مسؤولين أسكودي مركا ani taasoo maalintii isagoon uga maqnaa meesha laakiin waxa ay muuqataa in aad la isugu dhow yahay oo aan aad local fulin aan mar hadii inta badan maamul goboleedada iyo dawladda federaalka isu soo dhawaanayaan qodobkaasi aan si aan u soo gunaano waxa ugu muhiimsan ama meel dalka noqon kara markuu madaxweynaha ku soo biiray shirka ka soo bixi karay halkaasi ifafaaleed waa maxay wad sidada runtii waxaan leeyahay waa hal qodob waxa ka soo bixi kara in doorasho la aado loo dhigay doorasho dadban ama doorasho direct election ah oo la codayo wax u dhaxaya kale isugu yimaado in maaragtay halka ka soo baxaan ayaa rajaynaya oo waxa la dhigi kara Hassan Sheikh Konta qof baa maaragtay bay ITC iyo odayaal in xogaa la kordhiyo oo at least ay dadku codayaan intii la wada weeshiyo kun qof laba kun qof laakiin waxaan u maleynayaa inay ka soo bixi doonaan wax heshiis lagu yahay oo doorasho ah walaa wada tashay oo dhamaan maartay ay ku dhayeen Soomaalida siyaasinta way ay qodobadan ugu dambeeyay barnaamijka ayaan ku sii saqaynaa tabaalaha adduunka qodobkan wuxuu oranayaa nidaamka federaalka aqabad miyuu ku yahay dowladnimada Soomaaliyeed maadaama uu soo noqnoqday ama uu walad iyo kaad badan ku dhaliyay bulshada Soomaaliyeed marka hore waxa aan u maleynayaa qeyxid wax u baahan federaalku wuxuu yahay federal waa system laba level kala qaybsan levelka dawladda federaalka ah iyo level dawladaha xubnaha ah waxana macnaheedu tahay kaliya in awooda lagu kala qaybiyo waxana maartay waxa kala jira wadamo kale oo aan system kale oo sida unitary system military system waa system lamida systemyada marka anigu ma qabo inuu caqabad ku yahay dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya waxa yeelay tusaale ku siinayaa wadamada adduunka horumaray kuwooda ugu badan waa federaal Mareykan baa kamid ah Switzerland France dhinaca kale unitary system ka laftigiisa wadamo horumaray baa jira oo wadan sida France iyo Italy iyo wadamo badan marka halka waxa ka soo bixaysa haddaad si cilmiyan u fiirisid inaan systemka federalismku uusan caqabad ahayn waxa wadanka hormariyay ama dib u dhigaa ay yihiin dadka human resources ka ayaa ah aaladda dadka hormarisa ama dib u dhigta laakiin maamulka federaalku waa wax la isticmaalayo hadan example ka soo qaadano waxyaabaha la isku haysto oo aadka u dhifta badan waxa kamid ah power sharing ka arinta waxbarashada u imaaneena power sharing ka oo qaybsi turka waxa ku qoran in dawladda dhexe ay leedahay afar waaxood oo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed inta badan ay og yihiin waxa weeye arrimaha dibadda iyo difaaca lacagta iyo socdaalka immigration afarta wax kale oo u geexan dawladda federaalka ah oo leedahay ma jirto dawlad federaal dawladda goboladana sidoo kale iyaga waxa uu qeexnaba marka isku dhacu meelahaas uu ka iimaanaya waxa leedahay awood qaybsigi federaalka power sharing ayona wuxuu u qaybsanaa ama u kala qeexneen maamul goboladada iyo federaalka ma u kala qeexna afarta aan ku sheegay baa dawladda ugu qoran dastuurka inay iyadu gaar u leedahay lagu faragelin karin wixii intaa ka dambeeya mar walba inta la gaariyo in la qeexo waa inay ku timaada heshiis iyo nidaam Soomaali iyo mataqaana arrinta kale oo iyaduna meesha ka maqan wixii tahay nidaamka federaalka laftiisu noocyo kala baxa
marka noocyadii xataa lama garanayo nooca dadka dalka Soomaaliya hadda uu qaadanayo lama garanayo nooc aan tahay sanana ma jirto marka waxa jira noocyo badan oo waxa kamida new federalism oo dalka Mareykanka hadda ay damaanad oo dunida ku cusub oo ah dawladdu awooda badan iyada ayaa maartay haynaysa waxa jira double federalism oo ah maamul goboleedada iyo dawladda dhexe awoodooda simaysa waxa jira cooperative federalism oo ah kan ugu wanaagsan oo ah in dawladda iyo maamul goboleedadu ay si siman u wada shaqeeyaan marka waxaas oo dhan baad ka dhiman dalkii Soomaaliya marka waxaa muhiim ah in inta la dhammaystirayo guurka iyo federalismka mar walba inaan la ilaawin xataa qodobka uu sharci yahay inaan la ilaawin in lagu dhameeyo maaragtay almastuur iyo mataqaanaa iyo soomaalinimo waa yahay waxaan u imanaynaa doorka beesha caalamka ee ku leedahay haykalka ama hanaanka ama geediga soomaaliya ama aydiyo imika mar hore soo la labtay waa maxay doorka beesha caalamka ee soomaaliya ku leedahay adoo soo koobaya doorka caalamka soomaaliya ku leedahay anigu horta waxaan aaminsanahay soomaaliya waa u baahan tahay beesha caalamka maxaa yeelay waxaanu nahay dal burburay oo mataqaanaa meelo badan ayay naga caawinaan laakiin beesha caalamku waxyaabaha aynu uga baahannahay waa inay noqdaan waxaynu anagu awoodin bes haddii laakiin ay noqoto arrintu in wax walba laysu yeeriyo oo qolka jiifka ah laysugu soo galo arrintaasi arrin fiican maaha tusaalena waa ku siinayaayo dad badan baa laga yaabaa soomaaliyeed inay isleeyihiin beesha caalamku marar badan meelo ay faraha kula jirto aad bay u fogaadeen laakiin dhibaatadu inagana ka socoto maaha beesha caalamka tusaalena ku siinaya hadda dadka soomaaliyeed waa ishayaan laba gruub baa ishaya caawa haddii aniga la yidhaahdo u galqayn su-aasha u horeysaan weydiin laha waxay tahay maadaama ishaysaan waxaa layahda dastuurku muxuu idinka qoraya waxaan waxa ugu badan laga yaabaa in laga waayo maadaama uu qabyo yahay dastuurkii qodobkii laga waayo qodob su-aasha labaad waxay noqonaysaa maxkamad sare ma leedihiin oo idinkala saarta maadaama ishaysaan ilaa maxkamad loo gudbiyo kiiskii iyadana maxkamad ma lihiin wey okay nidaamka federalismka ahaa maadaama federaal tihiin awoodaha maidinka la qeybiyay maya maxaa imaanaysa marka anagu marka inaan u sameeyo wadda cusub marka beesha caalamku mar walba waxay samayso waa sidaas wey markii xal la waayo oo waxnay dadka soomaaliyeed ishaystaan meel lagu badbaadiyan aysan jirin xeer jajab ha marka waddo cusub bay mar walba sameeyaan laakiin beesha caalamka waan u baahannahay laakiin limitka iyo waxaan uga baahannahay inaga nagu xiriin marka ma waxaad leedahay siyaasiyiinta soomaalida ayaa kaalintooda ay gufayn lahaayeen ee beesha caalamka imika yani gufaysaa waad leedahay absolutely wax badan oo dadka soomaaliyeed loo baahnaa inay iyagu intay mas-uuliyadda qaataan si xilkasnimo u qabtaan ayaa waxa weeye beesha caalamku ay qaataa hadda khilaafaadkan socda haddii waxaan rajaynaynaa in si maaragtay soomaalinimo loo dhameeyo laakiin haddana way ku lug leeyihiin go-aamada ugu dambeeya inay wax ka qaataan baa laga yaaba haddaan caqli ka horreeyo lahayd ma la oran karayaa dowladda imika jirta marka loo eego qaabka ay beesha caalamka oo la falkasho dowladnimada way ka duwan tahay dowladihii hore maadaama ay ku dhiiradeen ama ay sameeyeen inay awaamir ama amaro beesha caalamka ka yimid sidii ninkii safiirka ahay oo kale siyaabo fara badan dowlada ishaysta oo duf ka dhexayso oo soomaaliya ay dhex ka noqotay meelaha dhinaca markii la eego maan la oran karayn dowladda imika joogta lafteeda xoogaa way ka duwan tahay qaabkii hore runtii waxaan dhihi karaa anigu dhinacna way ka duwan tahay waa kaga fiican yihiin dhinacna waa ka nasiib badan yihiin kuwii hore haddaan dhinac nasiibka ku hormarro waxa weeye isbeddel ayay lasoo kulmeen dalka etoobiya oo isbedelay maraykankii oo waxa weeye isbedelay oo ninkan trump uu yimi dunidii oo maaragtay sidii hore ahayn marka isbedeladaas ayaa waxay u sahlayeen in ay awood u yeeshaan waxyaaba badan inay ka caabiyaan dhinacna waxaan dhihi karaa waa positive oo waa mataqaana ninka qof bini aadanka in la siiyo waxay qabteen waa arrin fiican weeye marka way meesha caalamka siday ula dhaqmeen si wanaagsan ayaa ahayd marka meelo badan laga fiiriyo iyo marar badan oo maaragtay wadamo dalalka carabta iyo khaliijka iyo ay maaragtay ahayd inay qaateen positionkii saxda ahaa sida arrintii qatar iyo maaragtay iyo imaaraadka ahaa marka waa ku ammaanan yihiin waa yahay waxaan u imanaynaa ama kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeenna mudane maxamuud waxaan doonaya wax kaa weydiiyo baryahan waxaa jira khilaaf ka dhex aloosan waaxda wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka puntland iyo dowladda federaalka waxaanu aragnaa labada cisho lasoo weydaartay senatoro ama xildhibaano ka hadlaya arrintaasi oo leh da-yarta ama itixaanka in lagu jaangooyo siyaasadda federaalka iyo puntland ka dhexaysa ma ahan
وما هي خلاف كان مدل لبصر وسوجي تمي على ليه هاي امتحانك يو عرمها على حريرة scholarship كيو والكسور ده ومحيينا خلاف كان حقوق هيمي هرتا خلاف كان نهرب وش يجي وحوصلك كهيا شرعية يو عرمة فدرالية ما عند ما يسترناي وحال اسكو هيا هذا ده تكسيك السرة أرضك جوا قبل هذا مركو دم يو تكسيك السرة دولة فدرال كاو حلال هاي منهج كي يعني مدينينا امتحان سترالينسنا ايان قادنا ودد كورن هي مارته لقى قاضيو بهذا نوال قادنيا رينتاس وحوي بودلان با يدنا جرت او 20 سنه يدنا مارته نظامكيده يو برشده سو ودي مركا اسكو دحو و هو كايمانيا ديبا لسو وافجينيا برنامج كان اسو دولد ودوتو ي برنامج كي هوري او بودلان او وقت ي لعق با لغريي او هي ما تقانا اي ربي لا خدوديان aan maratay anagu meeshaan mareyno waa xeer aad u wanaagsan marka doodahaas ayaa isku dhacaya laakiin muhiimadu waxa tahay dad Soomaaliyeed oo ay Soomaaliyeed oo ugu cunigeedi waxa way school free aan isku u siin maamul goboladadu wada federaalkaana ay school free siin in mura la galiyo baarin laga fiicayo markastaba waxa ahayd in ardaydu waxa rabaan la siiyo hadii marka dawladda federaalka in maamul goboladadu iyagu ay dhibaato ka dhaxayso siyaasiyana ina sigara intee u xalistaan marna aan dhex keenin dadka Soomaaliyeed maxay yelee waxa ku noqonaysaa niyad jab dad Soomaaliyeed oo dadaalaya oo lacag bixinaya oo iyagu ay iskood wax u baraya in dawladdi ay ku noqoto caqabad ugu weyn ee meel ka maran waayeen runtii waa arin nasiib darro ah haddana way taagan tahay wali laakiin waxaan is leeyahay waxa lagu xalin kara in maartay sharciyana dib loogu noqdo mas'uuliyadda aabannimada la qaato qof kasta waa aab ama xaq ama billaah ha joogo federaalka ha joogo dulinimada aab waa in la qaata iyalka Soomaaliyo dhan baa masuul naga saaray inaan wax barro een waa hagaag een shirki edo samareeb qodobadii ka soo baxay maamulka goboleedada qodobkii doorashada waxa ganaf ku dhuftay een gudoomiyaha een doorashada marwa xalimiyeeray horntii ka biyeediday mid ka mid ah qodobadaas oo ahaa inaan lagu qaban kareynin xilligii lagu talagalay doorashada arintaasi sidaad u aragtaa runtii waxaan is leeyahay waxa macnaha isfahan la'aan baa jirta because qodobka ka soo baxay Soomaareeb waxay ku sheegeen in Xaliima yare sidee sheegtay aan doorashadu dhici karin iyadu yaani wasaaradda iyaduna si aaminsan tahay Murwo Xaliimo waxay soo bandhigtay laba maaratay nooc oo doorasho ah laakiin may oran doorashadu ma dhici karto marka waxaan u maleynayaa inaan la isfahmin laakiin Xaliima yare qodobkeeda way ku saxan tahay shaqay soo qabatay shan sano ay joogtay meeshan hawsha ay haysana ma taqaana waa hawl wanaagsan mid labaad gudiga doorashooyinku shaqada hadda hayaan waa masiirki ummada Soomaaliyeed oo dhan marka in la ixtiraamo oo ma taqaana lala shaqeeyo ayay mudan yihiin waxaan ku dari lahaa waxa fiican in la iswaafajiyo maamulka maamulka goboleedada iyo dawladda dhexe dhinaca baarlamaanka laftigiisu wuxuu isticmaalay sharciyadii baarlamaanka oo ah annaga ayaa iska leh doorashadu inay dhacdo waa sax qodobka 47 baa wuxuu sheegayaa doorashooyinka inay maareeyay maamulayaan ee gudoomiyaha baarlamaanka laakiin madama sharciyada haystid waxa faktiga lama ankiri karo maamulka goboladadu awood kale haystaano meelii doorashadu ka dhici lahayd ayay haystaan marka waxa muhiim ah in la iswaafajiyo maamulka goboladadu waxay rabaan iyo dawladda dhexe waxay rabaan iyo maxaa la yiraahdaa gudiga doorashooyinka waa inay shaqadooda qabsadaan halka inay doorasho ka dhacdo maalinta qof iyo qof kasta jacayl laakiin wixii waa in riyaalka noqdo gabagabadii mudane maxamuud yuusuf xasan maadaama aad ka mid tahay ama aad dhawaan u ordaysid inaad amar rajaynaysid inaad u orato xildhibaannimo waa maxay baaqa kaaga aadan bulshada soomaaliyeed dowladda federaalka maamul goboleedada guud ahaan ummadda soomaaliyeed qolqol joog iyo qurba joogba ku soo dhawow runtii baaqa aan dirayaa waxa weeye dadka soomaaliyeed ayaan ku hormarayaa dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay khilaafka siyaasiyiinta markays hayaan wax barasho garayn kara waa dadka waan ogahay oo dadku hadda waxma dooranayaan laakiin haddana sanada kan doorana kan dambe ay doorashada ayaa dhacaysa marka waxaan u baahanahay inaan indhaha ku hayno siyaasiyiinta martaqaana hortaagan in dalku hore u socdo ama mar walba khilaafka abuuraya si mustaqbalka aynu ula xisaabtano marka dambe ay noo yimaadaan marka shacabka waxaan leeyahay waa inaynu qaadanaa doorka martaqaana aynu leenahay siyaasiyiintana waxaan leeyahay dalkan uu daalan yahay loo turo doorashadana waqtigeedii lagu qabto wixii farsamo oo technical oo ma taqaana loo baahdana waa lagu dari karaa
مركا واحد كوبا قيا إن سياح سيلون بجن مارتي أي ترشدنا إنه كل عضو طلقنا مارتي أنا إنه كل شقي إن شاء الله. أنت أيون كوسف ميرنا برنامج كذي مانتا تبعلها دونك إنه كجال إنه حبينا إنه مع درناي سومالي ميجا قد بكرسة إلى فاتس سياسات هاري برنامج كوا حيوم مرتياها. ياسي محمود يوسف حسن دكان مقالة نورهامبتون قبل كا نورهامبتون شيء عرق إنجليز كا. برنامج كوا حيدين ده دينو نجوا في صحبة. روني حاجة فرصة مدن وحاء نجا عاونا يي إنجنيير مودي. أنت برنامج كا من لما تكو كل ما إنه وحنا نتكلم في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.